xilli wana ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa shalay waxa ay shir jireed ku qabteen magaalada Muqdisho waxana ay dhaliileen habka hoggaaminta dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda ay hoggaamiyaan. waxa ay dhaliishooda ugu weyn ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay siyaasadeeyeen mashaariicdii dalka ee dowlad goboleedka Puntland ay xaq u lahaayeen khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland darteed. Imanka waxaa studiyada telefishinka Soomaali ka war marti ku ah xildhibaan Cabdullaahi Faarax oo isagu qayb ka ah xildhibaanadaasi war saxaafadeedkana warbaahinta la wadaagay. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ee guud iyo weliba midda gaar ahaaneed ee khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka ee la filaya. Xildhibaan soo dhawow waa kaga madalinaya noo timid maanta marka hore marka xigta bal si guud xaaladda siyaasadda ee dalka sida kula muuqata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هذا أم سنتين بهذا نهون كيبل إيو صومالي كيبل. هذا يوم سنتين بهذا صومالي كيبل. رنتي شرف إيتا مانتا إن أن مدشان أن ودا جوغنو أو بلشدة صومالية أن لو داغنو فريمة سياسة يور بحنو مهم وأه وعي قوضة وأه سي ولا سعودان. سيدنا ود أجنا هاي دل كن وحوج جد وحول بس بوكجرا جد سعد كاس ووقت دار وحول صومري وح وين ولا رادنا ين ويهاي ومضاني إني يالته هشيس بلشو أي قوة قناع سينهين إني هشو هي أدو دولة ديد أو تيالة أو تبرلة أو وحترلة إني هلان وحوي ضد كان هو كان السياسة ديد أو رندي الحلجة وين أو يتيس شعب كيس أو حوي بله جيد ضد كان وح مهمة إن نقرنه إن هل كي ترى من نما دحوينا أي ما ده بقى وحو كرداي أو هري وحوي لص عن أي ضد ك رجدة وين كقبض عن هاي إن أو مرنا عن قدر لص عن هري وحوي لص عضه لكن مر البوحة جرت دليل أه فرصده waaweyn oo yaalay oo ummadda waxa way lagu mideyn karay dowlad dhiska waxa way lagu dardargelin karay ayaa hoggaan marka joogaba sabab jira awgood waxa way oo meel uga dhaca maanta halka aan taaganahay shaqada u weyn oo hoggaanka dalka waxa way u taalay oo marka waxyaalaha waaweyn aan tilmaamno waxa uu muhiimsanaa cadowgaan dalka waxa way ku habsaday oo khawaarijta in dalka waxa way laga xoreeyo dadaalla wax way runtii wax way ka bilowday ciidamadeennuna waxay kaga jiraan dad wax way aan ku gaadinayno sidii la rabay ama innagadan wax way aan wada doonayno wax way ma aha laakiin dadaal wax way iyo isku dayo cadowguna dee waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhuun kaga taagano guul kastoo laga gaaro haba yaraatee wax way dadka dhan farxad gelinaysa shaqada labaad oo wax way weyn waa shaqo siyaasadeed ah oo ah dalkan midnimadiisa iyo ilaalinta umadnimadiisa waxa sal u ah in arrimaha siyaasadeed laga heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse oo xukuumadda dan qaran waxa way hoggaaminayaan rajada weyn laga qabay waxa way barnaamijkooda siyaasadeed oo dhan wuxuu ahaa Soomaali heshiisa dunidana waxa way heshiis la ah dunida haba inoo dhameysay waxaan xoogga saareynaa Soomaali heshiisa waxa asal u ah inay Soomaalidu heshiis ku tahay heshiiska bulsho isu hayo dastuurka ah teeramkiiba wuxuu ku bilowday shirar waxa way wada tashi qaran oo waxa way heshiis aan ugu ahayn waxa ka soo baxay teeramkiiba wuxuu ku bilowday dastuurkii oo loo bedelay si aan waxa way sharci ahayn dastuurkii oo waxa way wixii oo ahaa xudunta keliya isu haysa dadka ummadda Soomaaliyeed in waxa way farafarayn iyo faragelin ay fulinta hoggaaminayso ay ka dhacday isla markaasna waxa way maanta wax kasta oo ka dhasha fursad uusan muujinayn in waxa way ay ka dhalanayso ummad mideysan waxa way ay ka dhalanayso natiijo siyaasadeed oo macno leh inay waxa way ka dhalanayso shaqadaas waxa way siyaasadeedna waxa way culayska weyn ayaa runtii waxa way ka yimi arrinta kale oo labaad oo dowladnimada iyo hoggaanka ee sharciyada ka helan waxa way adeeg ee bulshada gaarsiiya runtiina waxa bi'aashaysay oo aan jeedin qodob weyn uu ka taabanayay qodob ka taabanayo ah war sharciyada hoggaanka siyaasadeed waxay ku taagan tahay dadkiisa waxa uu taro laakiin hadduu hoggaanka siyaasadeed hadduu siyaasad ka dhigto qaybo ka mid ah bulshadiisa waxa uu inuu cunuqabateeyo mashaariicda waxa uu ka jaro adeega waxa uu waxbarashada mashaariicda oo caruurta Soomaalida adeegaysa uu ka jaro caafimaadkii hooyada dhallaanka gaaray uu ka jaro kalumaysatadii xoogsanaysay
مشاريع الوهر مرينا أي واحد وكجرة وحي كتر جميسا إن دعوة وين أسوق على درينك ومضنمة يضطك إن يضط وحوى سميس كود وذا صومالية هاي أي وذا ميسين درينك هسا وحوى دعوة وين وحوى سوق على يا تحس إنه كدق نيو قفك السياسي قاع مسؤوليته وين أسعار وحوى إنه ذاك أمضنمة إلى يضط إن يضط هل أمضى أصوم يودي وحي تهيب وإذا ذاك يضل مشاوزي هاي ساعات شكت بلان يدو كلاجة ذا السياسي عرنت هذا runtii waxa jeedka laga yeelan kara ama laga leeyahay runtii waxaan ognahay wadanka waa wadan dowlad iskiisu iyo doodahiisu ay socdaan oo dalkan wuxuu qaatay nidaam federaal qaatay nidaamka federaalka ana doodahiisu waxa way ma dhamaan oo maalinba meel bay taagnaayeen waxa soo afjari kara dastuur heshiis lagu yahay oo ah xudunta waxa way heshiiska bulsho nidaamiyada ka horeeyay oo waxa way hadda waxa u dambeeyay nidaamkii maxamed abdullahi farmaajo siyaasada wal isku hayay bal madaxweynaha puntland isagaa sharaxnaayo dadkii la loolamaayo rabeen wuxuu ka rutrito buu ku jiray marnaba khilaafka siyaasadeed ma keenin in waxa way mashaariicdaas waxa way istaagto wada shaqayntaas waxa way istaagto laakiin halkaan waxa maadaama siyaasadii lagu tartamay xukunkii lagu tartamay haddana siyaasadihii iyo ajendihii siyaasadeed oo hoggaanka siyaasadeed oo hadda yimi uu la yimi oo ahaa dalka waxaan ka wada reedeynaa waxa waaye hal doorasho oo waxa waaye midaysan extension hal la qaato oo maamuladu ha iska joogin xukunka si waxa waaye hal doorasho midaysan maamulgoyada dhar waxa waaye loo qabto dee wixii ka soo baxay heshiisyadii waxa waaye golaha wadatashi dalka waa ogtahay baa waxa waaye soo baxay puntland waxa ka biyo diiday taasi ka biyo diiday marka waxa culayska u weyn oo puntland pressure waxa waaye u saaran yahay wuxuu yahay waxa iskhilaafay wadadii siyaasadeed ee puntland ay qaaday iyo wadadii siyaasadeed ee hoggaanka federaalku uu qaaday taasa marka waxay keentay wadanka in wixii puntland waxa waaye u taagnayd oo ahaa culayska ah siyaasiyan inay dalku inuu awoodiisu qaybsan yahay federaal yahay baa la yidhi federaalku ma aha wadanku wadan federaal ahaa laakiin shaqada socota ha noqoto waxa waa centralized ah oo xamar laga xukumo waxa la isku tusaale yaran kaasi wadada u dambeysa buuq taagan gaal carfo waa mashmida ka dhaqaa waxa way ka mid ah oo ummada Soomaalida dhan ma aha dadka Puntland kaliya ummada Soomaalida dhan waxa way ka faa'iideeyso laakiin ma suurta galba in lagu daasay raahdo waa mashruuca hadaan dharkiisa aysan dejineen iyo qandaraaska aysan dejineen oo aysan maamuleen wasaaradda federaalka ah mashruuca dhan waxa way uu istaagayaa lama sii deynayo ma suurta galba in budget la xinno oo maalinta ahayd oo aan ku darnay 3,000 macalin in la qaato qoondada Puntland waxa ay kaga soo hagaagtay inta wasiirku uu marsado golaha xukuumadda siyaasadda maamulka macalimiinta siyaasadda waxa waaye baraha Soomaaliyeed uu yiraahdo dowladda federaalka xaq u leh inay isaga qaadato iyada keliya eriyi karta iyada keliya imtixaan ka qaadi karta hadda meeshii waxa waaye systemkii iyo nidaamkii federaalka marka mushkiladda jirto na waxaan ku soo ururin karaa waxa isdiidan yani wadada waxa waaye oo aan heshiiska lagu ahayn oo hoggaanka federaalku waxa waaye ay qaadanayaan rabaan dalka inay wax ku dhaqaan iyo wadada waxa waaye Puntland ay u taagan tahay oo ah warbixin awoodu way kala qaybsan dalkuna waa federaale waxa waaye awoodaha federaalku sidee ahaayeen aanu ka wada heshiino oo yaan isiirin la isdarin hadaan wada guureen aan hal mar wada guurno oo xorka waxaan ka daray in Cabdullaahi Farmaajo ee dalka amniga khilaaf siyaasi u jeedsa mashaariicda dowladda federaalka ay isan joojin san sheekh markuu yimidna khilaafku sidoo in mushaacud lan uga joojiyay hadaan aqal dareen aad iyo aad warkaagu waa sidaas way hadii dowlad goboleedka Puntland oo aysan mushaariicdii shirarkii dowladda federaalka ay qabanaysay ka baaqsatay aysan ka qayb galin lama oran kara halka lafteeda caqabad ay ka jirto Puntland oo ku qaldan tahay qaladaad taa jirin waadba ay qayb in ay shirarka ka soo qayb gashay dowladda federaalka iyadii ay gooni su taagtay soo barbaroonka dhanka ma muuqan kara eedeynta halka aad federaalka u jeedinaysa fiiri Soomaaliya waa jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan waa golaha wadatashi qaranka Puntland qaybo badan bay ka ahayd waxaan dadka lagu qaldaa oo la yiraahdo Puntland in dalkan oo heshiis laga gaaro dastuurkiisa iyada waxa way carqalad ku ahayd laakiin runtii waxaan rabaa inaan waxa way taariikhda
بنتلان وحوى بيد أبوه حي كسر حدا وحوى قيبسة خيرات كطبيعية هشيسك هاي وهشيس ماذا شو أتشي قرن كسر بحي وحي صحيح هشيسك وحوى قيبسة خيرات ككلوميسة بضع وحوى يبي صحيح ذي بنتلان وحي قيب كهاي صحيح ذي وحوى ناشنال سكيورت أركشر كا أو نيو ديل كديب الأول كوني تدبي تون كلا صحيح حي بقيب كهاي بنتلان جوهر وحي كسر حدا نظام كجودي الشريعة عما قرصور كوضن كسيدا أو نقنع أي وحوي كسر حدا محار وحوي حد ما يمر بعاي مر والبا وحي يعني تاسو هشيس ده أركع لا بدي صدق حدا كلنا سي بنتلان وحوي كسر قيب قري أو هو جان عص حوي تي سجوا مر وط وده إنه جيرسي وسبايا يري ما وقت وأبا هنتا هاي وقت وأبا هنتا هاي لسوم جورجينا هدا حسوس تيد وحوي مدرشي ولا تشي قرن أهر رئيسي بنتلان وحوي كبح هذا وحوي وقري statement قال وقري markii laga reebo Puntland oo wadatashi waxa waaye iyo waqti dheer ay u baahatay madaxweynuhu wuxuu yiri ma baahsan waa ballaarinayna iyadana waa la doonayaa Puntland waa la doonayaa siyaasiinta wadankana waa isugu yareenay waa tii dikaal wax way siyaasiinta wadanka isugu shiray sawir un baalacay waxa ku xigay in dastuurku waxa way dalka la beddelo isagoo waxa way aan heshiis wax la wada gelin marka Puntland wax gaar ku ama ahay waxaan rabaa hal kelmad oo kale inaan ku tilmaamo waddanka Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya waxa uu weyn oo lagu amaano oo sharafto ah wixii ahayd dalka markii waxa way dawladihii kala duwanaayay waxa way tan 2012kii soo dhismay waxa ahayd khilaaf kasta oo siyaasadeed waxa way waddanka gudihiisa ka jira ma saameyn jirin dadka Soomaaliya ma saameyn jirin dawladaha xataa Soomaaliland oo waxa way dawlad gooni istaagtay ma saameyn jirin su'aasha marka meesha mudan waxa way waxa ay sharafta u weyn waxa way hoggaanka siyaasadeed lagu amaanaday ahayd laakiin khilaafka siyaasadeed ma aha inuu shacabka Soomaaliyeed uu sameeyo tan maanta soo korortay wuxuu tahay markii hadda doorashadii 2022 dhacday khilaaf aan jiri jirin oo mashaariicda waxa way ku saabsan maxaa maanta keenay oo Puntland kaliya ku koobay oo xataa waxa way maamulada kale waxa way aanba qaybta ka ahayn madasho oo tashay qaranka iyo waxaan siyaasadda la isku hayo ay ugu caban waayeen iyada kaliya ku koobay hadaysan ahayn in loolankii siyaasadda wixii la isu xeerin jiray dhan meesha ay ka baxeen oo culayskii waxa way uu noqday mar hadii siyaasadda isu qabto waxba la isu xeerin maayo shacab Soomaaliyeedna loo turi maayo. Way soo lama oran kara dhanka kale shacabka Puntland iyo dadka siyaasiyiinta ay kasoo jeeda marka laga tago inta xukunka haysa in iyagu laftooda ay aaminsan yihiin in hoggaaminta dadka Puntland hoggaaminaya ay caqabad yihiin mashaariicdii ka fuli lahaa dowlad goboleedkaasi oo dowlad goboleedada la midka ahna ka fulina ay iyagu hortaagan yihiin khilaafkan madaxda dowladda federaalka kala dhexeeya awgeen soo ninka kale dad aaminsan soo ma jiraan oo marka laga soo tago dadka xukunka haya wallahi Puntland sidaan soo nahay waxa ka dhacay doorashooyin ka dhacay oo qof jicda doorashooyin qof jicda waa meelaha halbeega waxa way u noqdaa maamulka markaa jira dadku nisbe intee leeg bay waxa way siyaasadiisa waafaqsan yihiin ama diidan yihiin waxaan ognahay doorashooyinka soo dhacay oo dhan maamulka halka waxa way ka jira ama madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani dadku waa u codeynayeen waa dooranayeen waxay ka tarjumaysaa dadka reer Puntland ama ha noqdeen aqoonyahan ha noqdeen ama dhalinyarana ama shacabka guud ha noqdeen nidaamka federaalisamku oo axdigii Puntland waxa way ugu aasaasay waana waxa keliya ay aaminsan yihiin in dowladnimo waxa way isu dheelatiran awoodaheedu waxa waaye ay ka dhalan karto sida darteed yacni halbeega waxa way ila anaga ma nihin cid wax soo tirisay ama haddeer research center waxa way soo saaray in misaal la ogolyahay in inta aan la ogolayn laakiin halbeega ugu dhow waxa waaye doorashooyinka waxa waaye magaalo kasta waxa way ka dhacayay oo Puntland iyo tuulo kasta ka dhacayay nidaamkii siyaasadda meesha ka jiray dadkii ma ogol yihiin sama ogola haddii majority-goodu waxa waaye ay ogol yihiin ama tiro waxa waaye ama dhahna boqolkiiba konton u dhow ee ogashahay waxa ka tarjumaysaa inuu jiro doonitaan guud oo raali laga yahay siyaasadda waxa waaye marka meesha ka dhacay nuxurka meesha yaalan waxa dadku maba diidanaba dadku in dowlad Soomaaliyeed cid ka jecel ma jirto fiiri dadku dowlad Soomaaliyeed in cid ka jecel ma jirto inay dalkii waxa waaye ka shaqeyso cid ka jecel ma jirto laakiin waxa kaliya ay dadku waxa waaye rabaan waxa waaye dowladoodi inay u dhibriso oo hadii isqabtaan hoggaanka marka meesha jooga inaan waxba iyaga la ciqaabin ciqaabta siyaasadeed si kale loolankeedu u dhacda laakiin loolankeedu maaha inay taabato ardayga Soomaaliyeed inay taabato oo scholarship ku waayo ardayga Soomaaliyeed inay taabato maaha oo waxbarashadii ku waayo sabab maanta waxa waaye u xayiran tahay 800 macalin oo waxa waaye loo qaybiyay istaydiyada kale oo dhan waxa waaye oo 3,000
بنتنا أقام مقانتها عن سياسة ده يعني مجرته سبب مشاريع ده وحوي عافمات كي وحبرشة ده وحوي أتاجنتها وأنا هين سياسة ده وحوي مجرته وحربنا مرك إن لك رسارة لون كسياسة ده إيوه وحربنا إن لك رسارة وحتى عبنا إيه نلاش ده تقبل عنك أو سومالي لوان كت السن برلمان كسومالي يعت حي ضل كنا أمي كحوك جرا دستور كيسي وقلين هاي ودي حقوق البدن تحي ee ugu weyn ama dadka ka soo horjeeda waa xilwanaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland xilwanaanada ugu badan iyaga waa sida aan ka aragnay baraha bulshada qaar koodna aan la kulanay soo caqabad kale ma ahan in dastuurkii dalka dhameystirkiisa aad hortaagan tihiin arrimihii doorashooyinka qaybta ugu weyn uu ka leeyahay bad dastuurkaasi in la dhameystiro oo dal aanan dastuurkiisi ku meel gaarka xitaa iminka qalan yahay oo wax ka bedel kiisa aanay ilaa iminka aan ognahay inaysan hasan yihiin soo caqabad ma ahan oo markaad bulshada Soomaaliyeed iyo xilwanaanada kale ee iyagu dadaalka wada soo caqabad ku mutiin waa ku waxa way kala dhigdhigaya dastuurka Soomaaliyeed in la dhameystiro qofka soo siyaasi wuxuu yahay hadaf iyo yolb uu yahay sababta waxa kaliya ummadan isku hayn karto waxa way in la dhameystiro heshiiskeeda bulsho heshiiskeeda bulshana waa dastuurka dastuur ma hadu heshiis bulshada hena waa in bulshada iska leh Puntland ma ogtahay Soomaaliya ka tirsan tahay maaha qaarad kale maaha bulshada iska leh waa inay wax way heshiis ku wada tahay oo qayb ka tahay yani waxa dastuurka gudihiisa wax way ku dhex jira iyo natiijada ka dhalanaysaba tusaale yaraan wax way ku soo qaadaya matalan aniga aad waxaan ka soo jeedaa Puntland waxaan kula galayaa challenge oon kula galayaa oo aan rabaa wax way inay intay soo istaagaan oo soo fadhiistaan TV-ga ee ii sharxaan madaxweynaha waxa weeye jamhuuriyadda waxa weeye Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Roozaare Xamse Cabdi Barre ee Puntland oo qabsatay golayaasheedii deegaanka oo dhameystiran yahay qofii cod waxa weeye ka qabsatay madaxweynaheedana hadda la doortay ee aqliga siyaasadeed oo waxa weeye iyo aragtida siyaasadeed ee xambaarsan yihiin ee ugu qancinayaan aniga in Puntland waxa weeye ay qayb ka noqonayso golayaal deegaan oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan laga qabanayo saddex xisbi ka soo baxaya waxaan rabaa in ay ugu qanciyaan sida waxa way ugu qancinayaan madaxweyne hadda la doorto sanad baan joogin may waxaan wada galeenaa doorasho midaysan oo isteediyada ah oo waxa way madaxweynayaasha waxa way hal mar waxa way doorashadooda la midaynaayo waxaan rabaa in ay ugu qanciyaan xildhibaanada Puntland hadda waxa way la doortay may waxa galeysaan mid midaysan oo doorasho midaysana wax la diidan yahay maaha dastuurka iyo dhameystirkiisa laakiin wax la diidan yahay natiijooyinka waxa way guracan waxa way oo ka dhalanaya iyo waxaan heshiis u ahayna waxa weeye la dhisaayo oo la sameynayo isla markaasna aan la iska qancin karin waxa aan taagana waxa tahay hadaan xildhibaanada Puntland nahay hadaan nahay waxa weeye aqoonyahanka Puntland hadaan nahay systemka wadanka qayb baan ka ahayn tan iyo intii burburkii waxa weeye uu soo dhismaayay systemka mudan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre uu wado iyo doorashooyinkan waxa weeye hadda sharciyada ay xukuumadu ansixisay waxaan rabnaa inay ka jawaabaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland kasoo jeeda oo sharciga baarlamaan keeni doona kama jawaabi karo kama uusan jawaabi karo sida deegaanka uu ka soo jeedo doorashadaas waxa ay uga dhacayso marka ma waxaan ani taageeraa oo sharciyad waxa waaye aan u raadiyaa doorasho oo deegaankii deegaan doorashada aysan waxa ay qayb ka noqonayn miyaan sharciyad ma sharciyad ka waxaan rabaa in laakiin hoggaanka siyaasadda dalku inuu u qarciyo inuu soo faristo u yiraahdo in la wala doodayaa waxa rabaa hoggaanka siyaasadda dalku inuu soo faristo inuu yiraahdo may sidaasi wax u dhacaayaan oo sidaasan wax u nidaamineyna wadankii maamuladiisa iyo waxa u taageeyeen doorashooyinkooda laba sano iyo u taageeyeen extension iyo waxa waa muddo kordhin waxa weeye sharci darro ah natiijo anigu waxaan ka soo shaqeeyay gudiga doorashooyinka ka soo shaqeeyay oo Puntland qofii cod ka soo qabtay cid iga jecel maanta ma jirto bal aragtida waxa weeye waxaan aaminsanahay kursigeyga aan hadda ku fadhiyo sida kaliya aan ugu soo noqon karaa waxa weeye waa in qofii cod waxa weeye dhacdo laakiin oo cid iga jecel laakiin waxa weeye in farsaha waxa weeye doorasho baahan tahay waxa ugu muhiimsan in hadda ay dadka doorashadaas ay soo sharciyada ku helayaan ka soo dhana in aad sharciyada waxa ay ku heli lahaayeen noqolka diidan tiin ee doorashooyinka waa baxay simbali waxa waye hadda waxa weeyaa lagu xiyaa doorasho midaysan baa dhacaysa soo ma waa wuxuu sheegay waxaan ku yiri doorasho midaysan baa dhacaysa ma dhici karto anagu doorashooyinkayga waaba qabsanayba kharash baa naga galay ma garatay waaba soo dhameystirnay ma garatay juhdi waxa naga soo galay shan sano gaaraya madaxweynayaasha waxa weeye doorashadu waa la midaynayaa lama midayn karo haddeera anagu dooranayba soo qodob kale maaha waxaa kaloo ku jira
وحوي وضنك وانسوكو بين حزبي سد حزبي وانسوكو وضنك وحوي تاريخيا وحوي سياسة سوافر نيدا سياسة وضنك أفكها قبا وحا كلو كجرتا وحوي هل ديك عند رشا دلك أنا لقدي جايا دلك أنا هل ديك عند رشا من عنكر قف كيرة هذا دلك هل ديك عند رشا كدي جايا وقف عن ربين دلك إنه كحرية شباب إنه كحرية صوبت أروح على ربع إنه مو مرسيوضة شباب بقى أنت هاي سول ما جاري كره صودتكم إنه دلكم هل ديك عند رشا نقطة dalka nin karaba inuu doora shaqo fiicado ka qabto weyn dalka shabaab xoreeya shaqada kowaad u taalan dalka shabaab xoreeya hadaan maqashin hal deegan doorasho waxa la rabaa in laga tago oo aan waxa waye doorasho eesan ka dhicin dhulka ay waxa waye khawaarishta haystaan marka waxaan diidanahay in waxa waye wadanka waxaan rabaa aniga oo abdullahi faarax miraa waxaan rabaa inaan sumad leeyo deegan aan matalo inaan sumad leeyo deegan aan matalay waxa waye ay jirto aan rabaa waxaan rabaa dadka ila xisaabtamaaya inay yihiin dadka fursad u helaya waxa weyn aniga ii codayaan laakiin ma waxa waa hal deegaan doorasho waa dalka shabaabna waxa way laga xoreeyma hadii waxa waa maamul goboleed hebel uu diido ma isagana looma baahna waa laga tii kara waa laga guuraya 4.5 kii ala sharciyeena waxa soo dhana waxa waa waxa la rabo Soomaali inay ku gudubto dowladnimo waxa waa waarta oo tayo leh waan ka gudna caqabaha hadda jira waxa way kama dhalanayso Abdullahi yow hadii sidan lagu socdo lagu sii socdo waqtigana aad dareemaysid iminka in sanad iyo xogaa ay u dhiman tahay madaxweynaha iminka talada dalka haya soo caqabad ma noqon doonto sideese kuula muuqata halka oo aad is dhihi kartaa halkaasi ayaa fiicnaan lahaa in la qaato madaxweynaha halka soomaaliya oo dhanba waxa waaye mushkiladooda waxa waaye xalku waxa waaye soomaalidu fursad ay ku hadashay isma siiso madaxweynaha waxa way isna way qaanaa isaga ay khibrad badan oo madaxweyne laba jeer madaxweyne noqday waana PhD halka Soomaaligu ugu dhaqi karo anigu dadka khubaysi aad u dhageysta ma aha intu waxa way mucaaradka ahaa cid waxa way maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka badaysa waxa Soomaali halkeed uu ku jiraa ma jirto waana Soomaali wada hadasho is qanciso waxa way inaan maanta is jirno oo dalka waxa way midnimadiisa aan burburino waxa ka kheyroon 20 sano dambe inaan soo fadhino inoo isqabcinayno wada hadleyna in aanu maanta aanu siyaasad iyo aanu kan riix oo kan waxa way mushkilad ku abuur oo maamulka aan fufur oo kan waxa way milishiyad waxa way ku hubay aanu galno dadka madaxa isu gelinno waxa ka kheyroon 20 sano soo socda inaan wada hadal iyo isqancin waxa way ku jirno waxa la rabaa yani Soomaali waxa xal u ah in inta la wada fariisto dalneyda siyaasadeed waxa way in isqancayso madaxweynuhu kama qaldanayn bilowga hore kama aysan qaldanayn markii la saxay madasha wada tashiga qaranka heshiisadii waxa u horeeyay madaxweynuhu isugu yeeray siyaasiyiintii waxa waaye wadanka oo dadkii magacyada waaweynaa oo dhanba isugu yeeray waxay fariisteen waxa waaye dhowr bari bay fariisteen markii aragtihii la soo bandhigay waxa wadanka dantiisu ay ku jirto maxaa ka soo baxay shir labaad la isugu yimaalayay shirkii labaad ilaa hadda waa lagu soo imaanayaa laakiin wixii laga cabanayay wixii laga cabnaayo dhan halkan ay saaran yihiin ani waxa waaye uma hadlay deegaan gaar uma hadlay laakiin waxa hadlaya dawladda Soomaaliya oo dhan waxa waaye isqancin iyo wada hadal bay waxa weeye ku jirtaa isqancin iyo wada hadal qofkii ka daalana qof raba waxa weeye xal ma aha codbada iyo xal madaxweyne jeediyay arrimo badan oo lagu eedeyn jiray Ethiopia ay ka mid tahay in Soomaaliya ay heshiis la galeysay dalka Turkiga ka dhacay wuxuu sheegay Soomaaliya in Ethiopia ay diidan tahay madax banaanida isla markaana aysan suurtagal ahayn in lala heshiido taa diidan taa oo murun badan marka hore ay ka taagnay dhanka golaha shacabka waxaa jirtay madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay in teendada in lagu laabto siyaasiyiinta qaar ay u oolayeen wali ay u uman yihiin laakiin isagu iyo xukuumadiisa ay ka go'an tahay in doorasho qof fiicada dalka uu aado waxa madaxweynaha u muuqdo oo siyaasiyiinta kale ee adigu qayb ka tahay golaha shacabka ulan dadkiina ka soo jeedad qayb ka tihiin xilwanadina oo idinkaan idin muuqan waa maxay horta madaxweynaha markii la yimaado in la difaaco dalkan midnimadiisa iyo gobonimadiisa annaga dhan baa ku garab taagan waxaan aaminsannahay inta uu madaxweynuhu yiri inay sax tahay in Ethiopia aysan rabin waxa waaye aysan aqoonsanayn dalkan inuu dal madax bannaan yahay in Ethiopia ay hoos noo fiirinayso damac Ethiopia inuu yahay dhulboob uu yahay bal annagu xubnaha baarlamaanka haddaan nahay waxaanu aaminsanaynba ilaa haddana aan shaqsiyan aaminsanahay in wada hadal lala galaa waxa waaye inay qalad tahay laakiin madaxdeen qaranka waaye waxay arkeen oo u soo baxday in wada hadal waxa waaye
إثيوبيا وحوي كوكان عنكران إن أي ضمع عيد الجرعان وحوي أي كلا بتو مدحينا وكتاجر سنة محا إن يمو قضاه ومرك مدحويني وح أمو قضاه صور وروح بدن ودور شو قفي عضوضا كقلع كرتو إذن كنا إني ما مقتو وح شيك تهدا وقت جهرب إنه يريح شرعي هذا لك يعني كل برمان كان وحوي هدي لك يعني وركض ونا وشرع مرك هو الغرد السي دستور وحوي شرع درعة دستور أنا هلقيك وأرد أفر جبتر أنت اللي بدلي كديب لي أفر تاج جبتر وشرعية بقص وسارة يا وعلى شقينا أنت كان بحوا يميس كسر نانسا وحكي ترجمة سا ضن دستور كي لقل لي هاي وقارع وحوا إن مش كسرعة وشرعية أنا ده هذا الدوكمنتيات والله يا وحوا هدي دور شق في عضل عويده عدة ثلاثة مركها هاي سه هي سيجو جسوع مش كم قا وحنا مرك أنا قر نوم مغضوب حتى هاي هرت وقتي بقول يري أنا دور شان أخسر شقي مرهم إنسان إنسان سدح دقمو إنا دور شق قبلنا يا سدح دق منا دور شقنا لبصنا إنه وقالتي دتك وعي قلنا بأباهين دتك عدينا إن الديوان قلي أباهين دتك شقينا إن لتابري أباهين طلب كي إن لك أنا بأباهين شق هذا أنت على لاجي أنا شق إن دور شقش شقي أنا بقولي بأوبريشن كذا خصو شقي وحن كور ميرجلي أنا حبين وحوي كوميشنرا دور شد أوبريشن كذا وحوي كور ميرجلي وأذكت هاي وح كل إيه موضوع هي هاي ماذا حوينا وقتي يكون في النام واي رياضة وروح البدن وحوي سعوت قوة أن هالشيء سلوان كده يراه وانسيجو بل إنه يوضح لسه جالسين ما نقطة ده صاملي وواي وقنا عيسو سياسي وقنا وده ذكرية فرنا وروح ملحنها سوور كروح كوم أنا قرنا وقنا واي هدي بحال عبد الله في الماجد دورة شقق في عودة اللي قدي ذي بقول لنا هرمود كاهد ده كي مركزي وقتي كنا ما هذه كده اللي أيو أدى وقبضن ده كقاري أوجي ذي يعني حسن شيخ محمود وقت هيستا لغا هرستاغين هاي ان دورشو قفي عدالك وسن غاري كرم انت مدد اول لمن كان كري يمادان الساس وكلا فلاشات دوتك ايت هاي ان لغا هرستاغ دونا دورشو قفي عدال دل كري سو عقابات ماهان وداتك سوماليه دي واحد دوران لها دولو نمان هيري لها ان عقابات كتين بدحوين حسن شيخ إلا اي هدى لغا مدي دانا دل كين دورشو قفي عدال كغبتو إلا اي هدى لكن سو هذا وحل عتك هاجي يو فكرك هاجي دتك أدربت إن الربيعين أتكلم عن إيش أي ديرين بس كان كلام بجوارة كعب بدن وحقوق عن إيش وإنا حقوق عن أدمهن اللي عدا لو كان بحاي habraacis isoo aan la arag oo barnaamijkiisa dagaal uu ka socdo dibama lagu dhuftey isla uma dhufan soo wax duuban ma aha oo Soomaaliyo dhan waxa way indhaha ay ku aragtay Soomaali waxa way xildhibaana oo inta soo baxay waxa way soo saaray inay waxaan ay muqaabacaynayaan oo boycott ay ku sameeyeen soo meesan jirin Hassan Sheikh game kan oo wada ilaa waxa uu wada waa xeerarkii doorashada uu wada baa madaxweyn wada dadkii kula tartamin ahaa oo waxa way danleydi siyaasada ahayd soo dacal kama haysto ma lama laha waxaani wax heshiis lagu yahay waxa way ma aha marka adigu sharci adigu waxa waa ila siyaasada waxa waa in cadaalad tahay moqtaha sharciigi iyo tadii waxa way la waday iyo codki lagu kala bixinaha marka adigu tiraad gudi waxa way gudi hal gudud gudi banu أنا وحوي ولا معمول أي وحوي هذا مجاب أي مركي أدو حوي تراهدي وحوي شرعي جيد دستور كنا أنا بدلا أي وسياسة أكون بدي هبرع أكون تحس مركي وفلين بس أصلح حق الشو واحد اللي بدي وحب تصالح وصدم ضد كذي إنه أي بارمان شقينا دستور كنا وشقينا أي فرتي ترمك الأنسي صلاة كم إذا قدي دستور كذي راح أكون يسنجرين وما دم يسوب دشوا
أمرين بدشوا وأسياسات بان وعي وحوي إيجا شقي قبتها وجودها قال كلام روح نقارن سال هب نجاس هذا أو كيسن ناس كل كلسن وهم وضراهم كلسن كلسن وح شهر لطلعنا يبسن وح ماري كيني كره أو كشقي كره نظام وضر كشقي هذا مركز ميسك سرنتها كنيدا سيدا وحوي الباب هالكتو يواي حك هنا يفضل إنه كان بقى بنتان بنتلان وحوي مدنياش وراء أو شيخ شريف iyo madaxweyne abdullahi farmaajo inay kasoo dhameeyeen in gogol waxa way la fariisto arrinka la xaliyo yaa kaga jawaabay in waxa way dastuurka fulistiisa iyo hore looga raaciya kaga jawaabay soo hoggaanka dalka Soomaa ee madaxdi wadanka oo leh waxaan halaga wada hadlo hal kulan laba oo laba maalmo socday inta la galay yaa ka gudbay hore uga socday soo maamulka hadda jira ma mushkilada ay soo waayay markii ee wada hadalka siyaasadeed uu noo la socon khadkaada siyaasadeed hadii ka baqdin مر هذه الناس واحد دن جودة مر هذه واحد دن قارر هذه الناس لأن واحد دن تجودة الباب بدأ أفرنيهين وكتاب فرن وإحنا لو قدر يكره وإحنا لقى بدر يكره لكن كتاب قدو يهمد هذه كذي كو قرن ده هل صدر نقتل أو قرن هذا لكن ذلك حكومة دولية هي حكومة دولية هي لبق قرية وبرلمان دولة الآن ما عن ذلك ووقت اللي هو مجرى مد إكستيشن عم هو وقت مد حلات مد حلات قدام هذه سو ما عن مد حلات هن لو قدام بهي قلياش دولة دولة سنع هذه الدولة ده. إد دليل وثنا إن قرها الشعب كله كلبها أما البرلمان كله بدي يسوق له. وح يجا يكون قن عنا دل كان إنه في عينها. سو ما هسه صح. أنا جاي أسوي جدا. روح أنا اللي دستور كان ما دام وياها أرين مهمة وجيس كبير شدة وياها. وحن أول رأي أنا كشخصين إنه وصومالي أو أنقول قال إنه ده فرنان تروح كبدل كيسة نقطة. ده فرنان تروح كبدل كيسة. markii la keenay habraaci la keenay waxaan soo jeedinay si aan Britain isu aananan la oran dowlad baa laaluush bixisay wax kala wax way dhacay kala fadhigii lagu ansixiyay kala fadhigii ka horreeyay baan tan laba bir ka doodeyno shanta galabno ka bixeyno waxaan nil sanduuq hala dhigo xil dibaanada wax isku raaceen in sanduuq la dhigo boqolkiiba waxa waaye 90 isku raaceen sanduuq codka lagu ridayno dhaco maxaa dhacay fulintu waxa tiri may may sanduuq waa mar oo koorm la hirinayo waa marka labaad oo sanduuqii waxa waaye hadii la dhigo tirada la ogaanayo meesha fadhida waa marka labaad sanduuq wax ka soo bixi doona garameyno markaas habraaci isagu aan la keenin dhageyso habraaci isagu aan la keenin oo gacantaag ah ayaa waxa weeye xukuumadii ay cadaadis ku saartay waxa waaye in waxa weeye la ansixiyo waxa ogeeyay iyadoo aan qofna la tirin marka dhageyso ma wadan ku gudoomiyuhu waa shakhsi uu ka yahay yani baarlamaankaas uu shakhsi ka yahay waxa wadankaaga ashkhaas ma aha waxa wadanka haga ashkhaasna waxa wadanka haga waxa waaye sharci ba haga habraac waxa waaye xildhibaanadii ay soo jeedeen minitka xildhibaanadu waa sharci ay soo jeedeen aan waxa waaye codsira halkaa lagu dhigo aniga oo codsira raadinaya baa qaldan misaniinka gacantaag raadinaya oo rabo waxa waaye tirada inuu qaldo aniga ma aniga daahfurnaan raadinaya qaldan misaniinka waxa waaye muluqmuluqda raadinaya oo raba mid wax u ballan qaaday gacantaada halkaa ka arko waxa dastuur umadeed waxa waaye lagu dhisi karaa wuxuu yahay dastuur madaxweynaha waxa lagu dhisi karaa wuxuu yahay daahfurnaan waxa uu weyn jabeeyna waxa ay daahfurnaanta ahayd waxa labaad oo jabeey waxa ahayd in loo dhanyahay ahayd waxa saddexaad waxa waaye oo jabeey waxa ahayd in aan natiijo qaldan ka dhashay aan natiijo siyaasadeed laga raadin hadda madaxa dalku waxa ka raadinaysa natiijo qaldan bay waxa ka raadinaysa dastuur markiisii horeba sharci darro ay ku bedeleen si wuxuuna maraya wadadii uu maray wadadii waxa waaye uu maray go'aanadii waxa waaye ka daba ka tuurka ahaa oo maamulka hore ay sameeyeen oo sanatarada ay baarlamaanka ansixiyeen miyay meel marin maysan meel marin sababta ah waxa shacabka reer muqdisho ay rabaan wuxuu yahay maqaam waxa weeye cad oo dhammaystiran waaye ee ma ahayn xubno markaa waxa weye lagu laaluushaayo wayna fahamsanaayeen siyaasiyiinta uu ka mid yahay madaxweyne xasan sheekh inay tahay wax qaldano waxa waaye marka aan dhammaystirnayn aado master waasanta waqtiga anaga ilaaday guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka xulka wararka la socodsiinaya anigoo Soomaal Bareysa qaybtan waxaan kaga hadlaynaa arrimaha siyaasadda dalka waxaana barnaamijka xulka wararka marti ku ahaa xildhibaan Cabdullaahi Faarax Mire oo isagu ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland isla markaana dhalinyarada habka hoggaaminta siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha isagoona dhalinyarihiisa ugu xoogan u jeediyay in mashaariicda horumarineed dowlad goboleedka Puntland khilaaf siyaasiyan darteed dowladda federaalka ay u joojisay.